marka ragii 4 sano qeylinayay inay u tagaan jiirkalo inay ku dhuntaan gabaad ka dhigtaan inay shacabkooda kiciyaan waxaan taasi u dirayaa dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogan inta samaha jecel waxaan aad iyo aad ugu xumahay in qof uu qaldami kara in dadka bini'aadamku uu qaldama laakiin qaladka in qalad lagu saxo ma aha waa in bini'aadamku uu isqaban kara wax isu sheegi kara in beesha aan ka tirsanahay oo beesha habar gidir diyaar uma aha colaad diyaar uma aha dagaal waxay diyaar u yihiin qaranka Soomaaliyeed inay garabka istaagaan waxay diyaar u yihiin ummada Soomaaliyeed u miciinaan qori waa laga tagay qalin baa la qaatay marka ragga rabo inay qori nagu celiyaan nin dhalinyara oo yeelaya ama nin ciidan oo yeelaya ani ilma ah inay jirto shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan reer Muqdisho gaar ahaan gobolka Banaadir dadka anigu aan matalo oo aan xildhibaanadeena sharafta leh aan matalno waxaan leenahay ha dhageysanina raggii 4 sano raadinaya colaada raggii dhibaatada raadinaya ragga jecel inay kursi ku helaan dhiigga ummada Soomaaliyeed ragga ka shisheeya iyo meel walba wax ka soo qaadanaya marnaba dib yaana loo celin waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dhalinyarada kuwa ciidanka kuwa anigii hor fadhiya oo hor taagan oo saxaafadda ay ka mid tahay kuwa dantooda ay ku jirto nabadda ha yeelinina niman kulligood dana yahoodii intay meel dhigteen ciyaalkoodina dibadda geystay idinka idinku dalgaraacaya dhibaatada marnaba ha yeelinina tan cajiinka gadayso iyo tan caanaha gadayso oo wiilasha ay dhaleen ha gelinina dagaalka caruurtiina ka jira ka foojignaada waxaan idin leeyahay walaalahay waxaan gaar ahaan aan halkan baaq uga jeedinayaa walaalkay jeneraalkayga Saadiq John Saadiqo waxaan ahay xildhibaanadaadii annagoo dhan baa ku matalna marnaba ha ka yaabin hana u malaynin in lagugu soo duulayo annagu xildhibaanadaada ah kuwa sacabtumaaya oo ku garab taagan waa kuwa raba inay kusii fogeeyaan colaada beesha habar gidir ama beesha hawiye mana noqonaysa inaad qaadinaysid mana u malaynaaye waxaad tahay nin qiimo badan waxaad tahay nin sharaf badan waxaad tahay nin gobolkan usoo shaqeeyey iyo shacabka Soomaaliyeed ka soo bilaabay cadaado ka soo bilaawday nabad sugid soo martay akademik ah oo leh nabadgelyada iyo ciidanka sida uu yihiin yaqaanaa tahay waa lagu jecel yahay garabkaagaan taagannahay waa ku garab taaganna qof kugu soo duuli karaana ma jirto xaaraan bay ka tahay inaa lagugu soo duulin waxaad leedahay xildhibaano waxaad leedahay tol meel alla meesha rabtida ku furan waxaan nahay tolkaaga waa ku garab taagannahay dowladdana ballan bay qaaday inaysan kugu soo duulin ballan bay qaaday wax duulaan lagu yahay ma jirto qof lagu yahayna ma jirto dowladda tan ma aha dowlad dadka ku duusha waa dowlad nabadeed waa dowlad rabta inay u shaqeyso shacabkeeda horumarna gaarsiiso marka shacabka gobolka Banaadir waa ka tacsiyeynayaa wax alla wixii dhacay waa ka tacsiyeynayaa dhalinyarada ciidankan waxaan u sheegayaa idin kala furfurin yaan dagaal la idin gelin yaan dhibaato la idin horseedin bil kasta 25-keeda beejeeg idin soo dhaca u fiirsada dadka waxay rabaan maanta inaad idinkana aad ka baxdaan meesha kuwa kalena la geliyo meeshiina ku nagaada fakara xasuusta inaad bishaan tahay bishii Ramadaanka bishii Ilaahay ka cabsiga bishii Ilaahay la baryaa inay tahay xasuusta aan u wada gargaarno shacabkeena noo wada baahan waxaan halkan uga tahniyadeynayaa madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo aad iyo aad isugu taxluujiyay inuu hawshan qabto haddana asagana aan uga daba fiirsanahay iyo Prime Minister-keena sharafta leh marka hadii Ilaahay yiraahdo beesha hawiye dagaal diyaar uma aha hanti bay leeyihiin magaalada ayaga dhistay daaraha ku yaala magaalada ayaga iska leh diyaarna uma aha inay hantidooda burburiyaan ninkii damcaaya oo ku jiif inay xamar laga qaxana xaraam bay ka tahay xamar wax laga qaxaya mal waxbaa lagu kordhinayaa nabad baa ka jirta dadkan way isjecel yihiin hawiyeena diyaar uma aha inuu dagaalamo qofkii ka sugaayo dhagihiina ka furaysta waa qof media beenta laga sheegayo iyo social media wax banaan bax sameeyo male wax diyaar dagaal u ah ma jirto marka haddii Ilaahay yiraahdo waxaan u rajeynayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed ha la isdejiyo tartiib u sooma Ilaahay u barya in qarannimadeena ay toosto in calankeena aan la garab istaago Ilaahay uga barya Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.